ayar waxaan ka daba tagayaa inaan ilxaaqinayaa qoraalkan haddii dib u akhriyay. Wuxuu yidhi annaga, buu yidhi, haddaan Soomaali nahay, tafsiirka qur-aanka iyo diinta barashadeeda Soomaali haddaan nahay, buu yidhi, carabiga tafsiirka iyo barashada diinta nooma sahlana. ilaahay subxana wa taala diintiisa barashada waa sahlan tahay, laakiin dadkaan rabin. ilaahay diintiisina sahlan tahay, isagaa sheegay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, buu yidhi alla subxana wa tacaala. qur-aankan waa sahlanay, buu ilaahay yidhi, waa fududaynay, ee qof waana qaadanaya ma jiraa. walaqad xaqiiqda yasarna alqur'aana, qur-aanka waa yasirnay, waa fududaynay, lidikri, liajli dikri, in lagu waana qaato darteed, ee fahal min mudakir, mid waana qaadanaya ma jiraahe. dadkii alla kare lahaa mooyaane, diintu ilaahay culays ma aha, waa sahlan tahay, waa fudud tahay. hadalkaasna waa kaa waananayaa, hadhihin diinta ilaahay waa culus tahay, lama baran karo, hadhihine way fudud tahay. dadkiiyaa ka jeestay, dadkiiyaan u socon adduunyada raacay mooyaane, diinta ilaahay way sahlan tahay, sidaa ugu insha allah.